xubnaha isugu jira wadayaasha wax garadka xildhibaanada ganacsatada xabkaha iyo faleenka waxay ka hadleen iyana dhankooda wararka sheegaya in la joojinayo beeyada waxayna sheegeen waxaan u sheegaynaa caalamka iyo dawladda Soomaaliland beeyada danaar bukana taata oo xabagteedi taala oo geladkeedii aragtaan oo TV ga xalay ugu dambeeyay saddex qab laga soo diinay baan u sheegay waxa karo jirta beeyada 400 sano 400 qarni ka hor sidii baa loo isticmaalaya iyadoo ka sii badatay mooyaane wax ay isnimidu ay keentay ma jirto waxa weeyaan waana lafdhabarta gobolka Sanaad waxaanu leenahay ciddii waxaa halkaa dabada ka wada ee ku jirta ee sida khaladka wuxuu wadaa waxaanu leenahay dawladdu waa inay talaabo cad ka qaado waanu ku taageersanahay waajibkeedan tiimkan ay dirtay ee xaqiiqda raadinta amarkii qodobas lafdhaaf loo keenay gabadha cadaanka ah ee u socota beeyooyinka ee tiri beeyooyinka hala joojiyo haddii arrinkeedii marayo beeyooyinka hala joojiyo annaga keenay gobolka awalkii ugu horreeyay waxaanu u keenay inay joojiso uma keenina waxaanu u keenay inay mashaariic furto cusub oo ah beeyada si loo xanaaneeyo loo daaweeyo loo beero shaqo abuur loo sameeyo beesatada la shaqaaleeyo tababara la siiyo qaab mashaariiceed oo noocaas baan u keenay waqti abaareed buu ku jiraa xoolihii baa laga joojiyey waxa keliya uu kugu dhaqdhaqaaqaa waxa weeye beeyada wax ganacsada wax maala wax ka gura wax iibgeeya sidaas ayay broses u martaa waxaanu ka cadalnaa sidii doodayaasha waayeelka dhibmaanada ay kaga soo hadleen beeyada inay caafimaad tahay inaanay cudur qabin in dadkii aysan jiri haysto inuu dhaqaalayo inuu wax ka soo saarkeedu gobolka Sanaad uu lafdhabarta ugu badan yahay marka waxaanu ku cadalnaa inaanay waxba qabin beeyadana waxa weeye lafdhabarta koowaad ee dhaqaalaha dalkeennu ka helo waana sheegi keliya Soomaaliland weligeed ba intay jirtay ay ku faani jirtay weeyaan maanta haddii laynayahda ajnabi nagu yidhaahdo adhigii baa la joojiyey xukuumadda waxaanu ka cabsanaynaa handaran ber handaran inay tallaabo sharci ah ka qaado cid kasta oo soo faragelinaysa dhaqaalaha dalka maxamuud cabdi bare wararka telefishinka caalamiga star